وفدي وهو جامين يو وسيرك وسارة دبيرها الصومالي لان او كوه هلية اجاسمها جود اي وسارة دارمها جودها برا سابك جبل كجبيل ما يركن مجال ذا الجبيل يا مامل كم مجال ذا وش على ايام ما انت حركة كتراي اسمها وضد هالبولها اه ارده مرت مجال ذا وش على تاسيو اسكو حدا الصومالي لان يتوبيا وضدني الله دقي روج عصري اه ايا وح على كاسيو جهرين كهالله مسؤولين تدقم ذا وش على برا سابك جبل كجبيل عبد الكريم هذا الحاج ديري اجاسمها جود اي وسارة دارمها جودها الصومالي لان maayirka magaalada gabiilay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland oo ka hadlay muhiimadda ay wadadani u leedahay isku socodka labada dhinac ee Soomaaliland iyo Itoobiya goobku markuu soo socdo saxan saxa ka soo horreysa wadada aynu maanta joognay ee saaxiibkay Muqtar aw Muuse Xasan iyo saaxiibadiisa kale leen farifool ma dhaqde dhamaantood de hadaan la iskaashan iyo shacabka iyo cidii ka qayb qaadatay halka lama gaareen لكن لبنت صاحب كيبو إلى هاي سيئو دي ساقا عميشي چوغا هارو رقنا داي لغا غما هارو جيل ندي دي لغا غما هارو اول غام بدن بو باهن يهي تاغيرو باهن يهي صاحب دي سكالي معمول ككولة چرا دن وچالي اي نمان تشوغنا إلى هاي نوسورة قليي وغوهرين وحنو محن دقانا ددويني هره وچالي قبتاها عشور تودي سيدا فيعان موتادة لأو بيحيي إن وحلوغو قبتنا رنتي دو عبادن نغو كاوي لاكل يمي بحن دعاء نغو كابين دعاء دودي مهلا كسو قادي رنتي وحن كده لكسنة هاي مهي مدى اي وضا دولة ده اي مها ورنتي مد اي دو بلارنا اسكو سعود قدد كفو ضيسا اي دي اي نرنتي مد لوغو نتشحو مغالا نمو يو حول بكيانتا ونكسي وحن ولا قبطي ضياشا بين مغالا دا نمانتود دعاء ايو وحق قبط با اي دنو بربرتاقنا وحن لاي هاي الهي هنغو السمو dadku waxay inta badan isweydiyaan inay dhaahdaan yeydi ka caawiyay wadadan bulshooyinka reer Togwa Jaale dhaqaalihii iyo cashuurtii aanu ka qaadeenay ayaanu ku dhisnay mana aha faan waa dhaqaalihiini waa cashuurtiini waa hantidii dadweynaha ee la nagu soo dardaaray in aanu dadkayaga iyo bulshadeeda u shaqeyno habeen iyo maalin waanan u shaqeyn doonaa mustaqbalka intii karaankayaga marka waxaad ogaataan inay tahay dhaqaalihiini cashuurtiini hantidiini iyo dakhligii aanu ka soo saarnay jeebkiina ee cashuur ahaan aad nagu dhiibteen waajibkayaga baan gudanayn waxa muhiim ah madaxda nala shaqeysa bara saabka wasaaradda arrimaha gudaha مايركا قبلي يدمان مضحضة كالي ايلاين منستر كاين لنا هاي ايه انو وضا شقينا وين ديري قليان وين بربر تشوك سدان هاول هاي نوفضو ديان وحكا ستوع انو كتا اللابسان اينا حقا هورا اي نوقف ليان وحا مانتا ايادنا بربر سعودو او وطادن اينا دما استرميا عالكي ستحاد اللي حدا بليد او انو تشوكني لو قدو يو مقالة عالكي ستحاد بان حريكا شارينا وحا الهي نقو قوليي وحيابا كالو او بادنو اي كمي ديهيان دخترك oo u baahnaa eges ray in Ilaahay noo suurto geliyay oo hay'ad aanu ka dalbanay ay noo keentay oo aanu rakibnay oo aanu doonayno kimikaliskii habkii uu shaqeynayay inaanu hawl gelino oo Ilaahay khayrsiyo waxa nagala shaqeeyay xildhibaan Mursal iyo xildhibaan Cabdi Naasir oo mugweyn ka qaatay waxaanu kale waxyaabo badan ka qabanay oo qalab u keenay iskuulada public ah ee dawliga ah ee magaalada wax weyn ka taraysa isku socodkeeda iyo bilicdeeda oo muddo dheer oo dooyinka u dambeeyseen xidhnayd caqabad badan ay ka jirtay isku socodka labada magaalo maantana Ilaahay u suurto gashay maamulkeena maayil cawil iyo tiimkiisa inay hawshan hirgeliyaan talaabadii koowaad ee ugu muhiimsanayd ay qaateenna horumar ballaaran macnaha fifaalad badan keenaysa inay macnaha wax badan qaban karaan fursad badanna macnaha potential fara badan magaalada ay leedahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan inaanu maanta goob joog u ahaano mashruucan aadka u weyn aadka muhiimka u ah aadka qiimaha ugu leh jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Wajaale mashruuca Wajaale laga fuliyaa waa mashruuc ahmiyad weyn u leh qaranka Soomaaliland waayo waa astaan qaran Wajaale waa magaalo ganacsiyeed mashruuca runtii aadka u weyn ee muddada kooban lagu fuliyay xadhigga jirkiisa farxad aad iyo aad u weyn buu noo yahay aad baan ugu hambalyeynaa maamulka cusub ee Wajaale ee uu hoggaaminayo gudoomiye Cawil
مدد كوبان ee mashruucaad ka qiimaha leh ku fuliye muhiimadu waxay tahay in qofku wuxuu qabtay in la sheego ee tago jaalayn badan bay jirtay waxa laga yaabaa inay soo martay waqti dhaqaaleheedu uu degmooyinka waaweyn ee Soomaaliland ee gobolada ah ka dakhli badnaa sida ay u dhacday ma suurta gelin inay qabsoonto ma suurta gelin laakiin maanta waxa uu yeeshay xaq inay hirgeliyaan ومامولكا انت يرچوغي وينو كو سورين كرنو انا يهين داد دمقشو يدارين ودانين ما كان موقاتو دي هل كان ما ننتي اينو حلو كاللغو ريشي قوبچوغ بانكاها تي وان كو بغادين ايا وانا نان كو هم بلايين ايا مدادا يري كوانو چوغي وحقبت كا روتي هل كانو كا اخري اي مدنا اينو اوچوغنا ما انتا قرح ديده اينو هل كان اينو كا اركن ايا ودادا حل بولها أوه إما قال جناح سيادة كرنت وكهر جليي يجود هن مددي وتشوجي بحقبض فربضن أو رنتي وقبتي رنتي جود هن لا مها كل دون الدولدو لا أمانة يا واحد كل عيساون أكمكم مدحونا رنتي وسياسة دي مدحونا حقرك أي ده هذا وضع سواح نقض ضنتها وضع دي اعتراف كتمولد سومال لان سومري بإذن الله تعالى واحد رجينا نقوى عاف ما تغبنا وعمره ينقص سمي inuu soo mari doono kuna soo dhawayn doono Sakiriye Nuux Ibrahim Televisionka CBA gobolka Gabiley Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom mahmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121